habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Resala TV qodobada ugu waaweyn ee caawarkeena aad ku daaban doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo si kulul u dhaleeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib warsaxaafadeed ay soo saareen xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ka digtay damaca Itoobiya ee ku raadinaysa qayb ka mid ah badeena Soomaaliya qoyska gabadhii la gubay ee Gariyooto oo hay'adda Nisako eedeysay inay hortaagan tahay in cadaaladda la horgeeyo eedeysanihii gubay gabadhooda Puntland oo si adag uga hortimid wax ka beddelka dastuurka isla markaana cadeysay mowqifkeeda Soomaaliland oo sheegtay in qaramada midoobay u gudbinayso dacwad ka dhana dawladda Soomaaliya akhbaaraadka caalamkana waxa ugu waaweyn ciidamada Itoobiya oo 45 qof oo rayda ku dilay gobolka Amxaarada intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Resala TV markaana daawadayaal ku soo dhawaada warkeena intaas ay ka faahfaahsan anigu Shukri Cabdi Cabde ayaa warka caawa soo jeedinaysa ayna ku bilaawnay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa si kulul u dhaleeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib warsaxaafadeed wada jira oo ay soo saareen waxa warkaasi inoo haysa qaali Xasan Maxamed warsaxaafadeed wada jira ay ku soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ay sheegeen inuu natiijo la'aan ku soo dhamaaday wada hadal ay garwadeen ka ahaayeen labadooduba oo ay ku doonayeen inay isugu keenaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani warsaxaafadeedka ayaa u qornaa sidaan kadib wada hadal dhinaca taleefanka aan isugu gooni yeelnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo aan ku guuleysanay in labada dhinac naga aqbalaan in wada hadal laga dhameeyo khilaafka siyaasiga ah ee ka jira la isugu keeno gogol si arrintan bilowga ah fursad loo siiyo waxaan isla meel dhignay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hakad geliyo galka la xiriirka wax ka beddelka dastuurka muddo 2 isbuuc ah hase yeeshee waxaa muuqata kaalinta odaynimo aanu iska xilqaanay inay miro dhali weyday kadib markii aanu dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax jawaab celin ah ka weynay uuna mar kale ku dhaqaaqay jabinta qodobkii shardigu ahaa inuu wadahadalka ay bilowdaan dalkeenu wuxuu haatan taagan yahay iskooyska adag ee qatarta ku jirta midnimadeen dhuleed iyo madax banaanideena wadada kaliya ee looga gudbi karana uu yahay in lagu wajaho wada tashiga isqancin iyo isu tanaasul waxaana noo muuqanaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexday wixii lagu bilaabay taasoo keeni karta inuu dalka galo xaalad kala qaybsanaan iyo khilaaf hor leh waxaan si wada jir ah ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo soo dhaweynta iyo ajiibista gogosha dhexdhexaadinta waxaana cid waliba oo doonaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo cadeynayna inay wixii kala fogaashaa iyo kala taga oo mas'uuliyadeeda qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ka digtay damaca Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah badeena Soomaaliya waxa warkaasi noo faahfaahinaya Cismaan Xasan wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Cali Maxamed Umar Cali Balcad ayaa sheegay in damaca Itoobiya uu la mid yahay wadan heshiis la galay dowlad goboleed ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysan cod ku garab istaagi doonin gardarada qaban ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa Itoobiya gashay waxay la mid tahay Masar oo la heshiisay gobolka Amxaarada kala heshiisay biyaha Nayl ama waxay la mid tahay waddan kale oo la heshiisay waddan kale gobol kamid ah marka caalamka meel hor uga dhacday ma jirto mana filaa inay jirto cid qalad noocaas oo kale taa ku babar istaagaysa Itoobiya talaabooyin fara badan oo noo qoran ayaa jira oo hadba aan ku cabirayno talaabada ay qaadan talaabo la mid ah ama ma taqaana mid u dhiganta oo la xadi ah inaan qaadno ayaan dhahas maqaan mar baan la socotaan dabcan inay wafud u soo diraan Hargeysa oo aan soo dirina joojiya oo ay ku adkaystay inay soo diraan isla markii waxaan amarnay in hawada la xiro laga joojiyo dhammaan diyaaradahooda within 15 minutes am shay tawan daqiiq gudahooda waxay ku qasbanaaday inay dib u celiyaan diyaaradii waana diyaaradii u dambeysay oo kasoo kacday Hargeysa ee Aadsaw Xamar Suwaada marka laga reebo diyaaradaha baasijeeriga oo dadweynaha Soomaalida ay raacaan marka talaabooyin ku haboon iyo noo wada qoran diyaar uma hay halka inaan ka sheego laakiin talaabo kasto ay qaadaan mid u dhiganta yaan qaadi doonaa haddii Ilaahay raad wararka aan helayno in heshiiska sidii hore uu ahaa aysan ku socon karin ay aamineen ay doonayaan inay wada hadal la yeeshaan dowladda Soomaalida oo meelo badan ay noo soo mareen
annagoon go'aanka ayagu ahaa inaan la hadlayn ilaa ay cadeeyaan inay ka noqdeen mataqaana ii sheeg heshiiska hore marka dowlad Soomaaliyeed wali waxay ku adkaysanaysaa heshiiska hore ee qaldanaa guracnaa in laga noqdo kadib dowlad Soomaaliyeed dowlad Itoobiya arrimaha la xiriira isticmaalka ka dekedo ee ganacsi waa ka wada hadli karnaa sida Itoobiya ay u isticmaasho dekedda Djibouti Uganda ay u isticmaasho dekedda mataqaana Mombasa waxa u furanahay mataqaana inaan kala hadalno ama hada Berbera ama hada Kismaayo ama waxa la mid ah laakiin wixii ku qoran MOU go ahaa dhul iyo xero ciidan iyo dekad la lahaanayo dowlad Soomaaliyeed diyaar uma ahayn arrimaha noocaas ah qoyska Halluul Cabdicasiis oo ahayda haweeney dhawaan magaalada Muqdisho uu ku gubay sayigeeda ugu dambeyn nagdabkaasi u geeriyootay ayaa waxa qoyskooda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxay sheegeen in hay'adda nisa ay hortaagan tahay in cadaaladda la horgeeyo eedeysanaha falkaasi lagu soo eedeeyay iyagoona hay'adaha ammaanka iyo waliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in si degdeg ah cadaaladda loo horgeeyo eedeysanaha ama sugidda ay hadii aad soo qabateen maxaad u soo gudbin laadihiin kiiskiini waad ka diyaarsateen wixii aad Soomaali u xisaareedeen waad soo qabateen aadna waad u mahadsantihiin waxaad ugu dhagantihiin marka ma garanayno idinku maxkamad ma tihiin madaxweynihii ma tihiin iyo inay tuhuma halka ka dhalanin ah inaad idinkuna mar labaad sidii dadkii qaarkii inaad fakisaan aad rabtaan waxa soo baxaya ayaantan inay rabaan hay'adihii shalay ku guuleystay inay soo qabtaan iyaga laftoodii in la galay oo ay qalad balla tahay oo ay suuragal tahay caawa in la yiraahdo waa la sii daayay tuhumadaasi way soo gashay si aad isaga reebtaan 24-ka saac ee soo socota meelaha ay khusayso arintaasi in aad u soo gudbisaan madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa mudane madaxweyne annaga oo fikrad fiican mowqifkaad iska taagtay ka haysana sida wararku nagu soo gaarayaan arrintaas ilaah baan kugu dhaarinay ilaahay aad ugu dhaaratay dadkan ee aad kitaabkiisa ugu dhaaratay baan annaguna kugu dhaarinaynaa dadkii aad u dhaaratay baanu ka midnahay diintii aad ku dhaaratay baa inoo dhaxaysa mas-uuliyad baad haysaa xadiidkii uu rasuulku sheegayay muxuu ahaa sheekhu hadda oo rasuulku yidhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih maxaa ka mid ahaa imaamka ayaa ugu horeeya imaamka maanta jiraana waa xasan sheekh waxaan ku leenahay jiir bay taagan jiirta ka dhaadhici falaqta xamal caqaba jiirta haddaadan adigu dhaafinin soomaali 30 sano oo waxay soo martay dulmi diin la'aan dhaqan la'aan qarabtinimo la'aan abay soo martay haddii aynan madaxda joogtaa maanta ka gudbinina hoogii iyo halaagii bay dib ugu noqon si marka aynan isu nicin labadii reer ee walaalaha ahaa oo aanu sidaa ugu mahadcelinayno oo dad aanu isugu xigno si aanan isugu nicin cadaaladda ha la keena ninkaas cadaaladdu ma aha uun waxa dadka qaarki waxaa laga yaabaa diinta islaamkaba waxaan aanu sheegayna wax aan ahayn ba inay cadaaladda uu ka helana waa suuragal annagu hadda ma aanaan u baarin laakiin waxaanu codsanaynaa cadaaladda 24 saac inuusan ka maqnaanin ninkaasi madaxweynaha saasaan faraynaa hay-adahana jawaaba ka soo bixiyeen waxa ay u haystaan hanoo soo sheegeen annaga isbagta abaan na gashay ama tuhumo abaan na gashay hay-adihii shalay soo qabtay inay soo qabashadii lagu haysto oo ay rabaan caawa inay sii daayaan oo lagu qanciyo aad baad u mahadsantihiin fajazaakum allahu khayran wasalaamu allahi calaykum waraxmatu wabarakaatu waa markii saddexaad oo aan qabanayno shir jaraa'id oon uga hadlayno arrinta ku saabsan gabadheena Luul Cabdicasiis Maxamed ilaaha u naxariisto ilaaha mahad leh waxaan uma u mahadcelinaynaa laamaha amniga ee dowladda iyo madaxda dowladda oo dhan saddexda golo baarlamaanka fulinta iyo garsoorka oo dhammaan isku bahaystay soo qabashada ninkii gacan ku dhiglaha ahaa ee gubay gabar xaaskiisa ah shirkan jaraa'id ujeeddadiisu waxay tahay annagoo ah ahalka gabadhaas Luul Cabdicasiis oo maanta u dhan dhan walbo oo beesheedii ay joogtay suuq timid waxa isu keenkeenay maanta waxa weeyaan cadaaladii oo naga daahday
waxaan hore u codsanay markii gabadha dhimatay in la soo qabto wiilkaas dibka geystay alxamdulillaah dawladdu waa ku guuleysatay arinkaas waana uga mahadcelinaynaa horeyna waa uga mahadcelinay aad iyo aad waa guul ummadda soomaaliyeed ee guul u tahay ilaahay subxaanahu watacaala hore u sheegay diintan haddii lagu dhaqmo walakum fi lqisaasi xayaatun ayuu ilaahay ka cabbiray nolol inay tahay marka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo qodobka koowaad waxaan la hadlayaa ahalka wiilka dhibka geystay walaalayaalow ilaahay wuxuu leeyahay nabiga sal alla slam unsur akhaaka daaliman aw madluuman u gargaar walaalkaa hadduu gardaran yahay idii la gardaran yahayba saxaabadu waxay dhahaan haddii laga gardaran yahay waa u gargaarina qaanaa laakiin hadduu gardaran yahay saan ugu gargaaraynaa gacantiisa qabo ayuu yidhi nabiga sal alla slam waxaan ognahay wiilkaas ahalkiisa hoose inay yihiin dad culimo ah oo soomaaliya aada looga yaqaan culimmada ugu waaweyn inuu ka dhashay oo haddaba aan meeshaan ka xusi karno magacyadooda laakiin ma rabno inaan xusno magacyadooda weliba waxaana soo gaartay inay si hoose intay u shireen ay yidhaahdeen qofkan sharciga ilaahay in loo bandhigo ku fiican yahay waxaan na soo gaaraysa marka ahalkii kaloo ka koreeyay qabiilkii inay u ordaayaan sidii ay cadaaladda uga leexin lahaayeen waxaan idin leenahay isaga naftirkiisa waxay dan ugu jirtaa inuu cadaaladdii maro dhibka uu geystay waa ogtihiin ilaahay subxaanahu watacaala wamaa yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam waa la sii waday khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu meeqa dembi waayo wa acadda lahu cadaaban cadiimana lagu gabagabeeyey ilaahay siduu ula dhaqmaya ilaahay isagaa yaqaan laakiin qisaasta la jideeyey xoogaa waxbay ka khafiifinaysaa waxbay ka khafiifinaysaa haddii qisaastii uu maro isaga naftirkiisa marka waxaan ka codsanaynaa dadka wax fahmaayo oo ahalkaas ka tirsan inay dhinacooda uga shaqeeyaan sidii cadaaladda loo geyn lahaa ninkaas oo lagu marsiin lahaa puntland ayaa si adag uga hortimid wax ka beddelka dastuurka iyadoo sidoo kale caddeysay mowqifkeeda waxaa warkaasi noo faahfaahinaya ilyaas daa'uud xasan wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulka puntland maxamed cabdiwahaab ayaa waxa uu sheegay islamarkaana ku eedeeyey madaxweyne xasan sheekh in uu doonayo in uu meesha uu ka saaro heshiiska dowladnimada soomaaliya taas oo uu sheegay in ay horseedeyso in dalka uu galo khalalaaso siyaasadeed iyo mid amni wasiirka cadaaladda puntland waxaa sidoo kale uu sheegay in puntland ay ogoshahay wax ka beddelka dastuurka in loo maro waddo sax ah oo waafaqsan cutubka 15-aad ee dastuurka kaas oo sheegaya in wax ka beddelka dastuurka loo maro habraaca dastuurka uu sheegayo oo ah in heshiis iyo wadatashi loo dhan yahay loo wajaho habraacaasi wasiirka waxaa kale uu sheegay in haddii dowladda federaalka soomaaliya si sharci darro ah ay wax ugu beddesho dastuurka in puntland aysan aqoonsan doonin kuna dhaqmi doonin wax ka beddelkaasi dowladnimada soomaaliyeed oo waqtiga badan lasoo geliyey oo muddada 20-ka sano ama dhowr 20-ka sano ah dib jamhuuriyaddii saddexaad oo dib loo soo dhisahayey ana dib ay u celiyaan taas oo khatar geli ka dhah wadajirka iyo dowladnimada soomaaliyeed iyo deganaanshaha dalka waxaan la soconnaa dadka soomaaliyeed dowladnimada hadda ku hor waa lagu kala irdhoobay waana la isku fahmi waayey hadda ka hor taas waxay keentay waddankii burbur inoo dhaco nidaamkii dowrigaha iyo qaranimada meesha ay ka baxdo dib bay inagu qaadatay waqti dheer inaan dib usoo amaabudno aan isu keenno oo dadka soomaaliyeed dib intay isugu yimaadaan wixii tabartooda inay maalinta dhisaan dowladnimada tanaad inoo jidho oo jamhuuriyadda saddexaad oo federaaliga ah ee soomaaliyeed waxaa marka bays u ah dowladnimadan hadda jidha jamhuuriyadda saddexaad federaalka ah ee soomaaliya waxaa bays u ah dastuurka kumeelgaarka ah oo la isla qaatay shaqadiisa lasoo bilaabay 2005-tii 2012-kii bisha agoost kowdeediina la dhammaystiray oo aftida iyo ergada kooban loo qaaday dastuurkaas oo wixii heshiis lagu ahaa oo la isla afgartayna lagu qoray oo inta afti loo qaaday la isla qaatay erge kooban lagu ansixiyay meel isla dhigay isagaa horta inoo dhaqangal ah dastuurna waddanka u ah wixii dhimanaa oo aasaaska u ah dowladnimada iyo nidaamka federaalka waddankana dastuurka laftigiisa wuxuu sheegaya sidii loo dhammaystirayo
وأنا أنا مركز دستور كلا أنسحني لبعض كنا لبي توانكي دولة حبنا كا دولة فدرة كبتنا بع مركز أنتشدي يسمار اللي أنا أيوة حارة جارة هذا مغريت أنت كلام أي السنين وحال لسه أنت لما يصير ينامك فدرة لك بطلان جارنا مقر قرت من مالن تاس لكن وجيت كيدو أما وحي لقاش غيني وحي مركا الله لما يسر هناك فدرالك ودولة حمناك دولة فدرالك الله سوء لسه وآي لشان أيي دولة فدرالك هكو قر قرت من دوانا وقضى بدا مسيري سومالي لان يا شاكتي إن دعوت كرنا دولة فدرالك سومالي يوجد بني سقر مدوبي وحاور كاسينو هيا ليبان عبد الله حسين Somaliland ayaa sheegtay in qaramada midoobay ay u gudbinayso daacwad ka dhana dawladda Soomaaliya isla markaana la xiriirta maamulka hawada maareeyaha hay'adda duulista Somaliland Umar Said Abdullahi ayaa dawladda Soomaaliya ku eedeeyay inay hore u diiday inay fuliso heshiisadii ahaa in labadina ay hawada wada maamulaan isla markaana dhaqaalaha la wada qaybsado maareeyaha waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku had gudubtay xitaa dulimaadadii rayidka ahaa waxaana uu sheegay in aanay aqbali doonin in dawladda Soomaaliya ay farageliso hawada Soomaaliland isaga oo xusay inay daacwad u gudbinayaan qaramada midoobay in aanan mar dambe aqbalin farageliin hawadan lagu sameeyo waxaanu daacwad gaarsiinay xafiiska qaramada midoobay ku leeyahay Nairobi Eastern and South Africa region ekayo oo region kan isugu masuul ka ah wali wax jawaab kama hayno horena goobjoog bay wa hayeen marka waxaan maanta halkan ku bayaaminayna maanta laga bilaabo 13kii bisha labaad wixii carqalad iyo dhibaato ka yimaada maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba in aanay jamhuuriyadda Soomaaliland aanay masuul ka ahayn cidda masuulka ka ahay waa cidda u adeegsanaysa tana hakar ka ay siyaasiga tul maatada rais ka ay en waxa kale aan runtii halkan ka bayaaminayna jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxdeedu isku filan yihiin qalab ahaan iyo shaqaale ahaan intaba adduunyada maanta si loo noolaado lama garan waayo waxaan u sheegaynaa ninka hay'adda duulista haysta Soomaaliya haysta Axmed Macalin oo muddo dheer aan xiriir noon lahayn heshiisadii fulin ku suurageli mayso inaad dunida u sheegto inaad maamusho dal Soomaaliya leedahay hawadii soo dhaad gacanta ku hayso oo ku faanto waxaan ka gudubnay heerkii ku meel gaarka ah hawadii si buuxdan u maamula Soomaaliland aad kulba fleet ka celiso arintaas isku suurageli mayso Dawladda Soomaaliya ayaa hawada Soomaaliland ka celisay weeraraan laba diyaaradood kuwaas oo ay sheegtay in aanay duulimaadadooda la sii ogeysiin hay'adda duulista hawada Soomaaliya. Wali waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina ciidamada Itoobiya ayaa 45 qof oo rayid ah ku dilay gobolka Amax. Ciidamada amaanka dawladda Itoobiya ayaa 45 qof oo rayid ah ku dilay xusuuqa ka dhacay gobolka Amxaarada dabayaaqada Janaayo waxaa sidaasi maanta sheegay gudiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha Itoobiya. Waxaa la sheegay in dilalkaani ay ka dhaceen magaalada Maraabi sidoo kalena ay daba socdaan bilooyin isku dhacyo dhexmaraya ciidamada militariga iyo waliba kooxo lagu magacaabo Faano kuwa oo la sheegay inay yihiin maleeshiyaad naftooda difaacanayay. Dagaalka ayaa ku qasbay dowladda inay xaalad degdeg ah soo hor dagaalkan ayaana ku qasbay dowladda Itoobiya inay xaalad degdeg ah soo rogto bishii Agoost taasi oo ay xildhibaanadu ku kordhiyeen 4 bil oo kale. Gudahaana daawadayaal waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV nabadgelyo mudde.